السلام عليكم. روبن مستريتشي waa dilaa aad u khatar badan waxa uu sanado badan ku soo qaatay jeelasha waddanka Australia. dhammaantiin horta iga raali ahaada ma iga raali gelinayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu dareemay cidhiidhi fara badan sidii inuu adduunku ku soo yaraaday oo kale kadibna saaxiib u lahaa oo muslimna ayaa u wacay si uu weydiisto caawimo uu dhibkan ka saaro. روبن مستريتشي waa cararay sidii ugu dhaqsiyaha badnayd kadibna waxa uu tagay masaajidka waxaanu halka kula kulmay waxa uu la yaabo sira badanna waa uu ka ogaaday beedka Ilaahay ee masaajidka. arrinka cajiibka ee uu kala kulmay masaajidka Ilaahay waxay ka dhigtay mid qaata oo ku qanca diinta Islaamka. talo hadaba waa maxay waxa uu kala kulmay masaajidka Ilaahay ee ka dhigay inuu qaato diinta Islaamka sida ugu dhaqsiyaha badan leh aynu isla ogaano qisadiisana aynu guda galno. inta aanan dib bilaabin daawadayaasheeda qaaliga oo ku xidhan channelka Zamir Jamaal waxaan idin codsan lahaa inaad channelka kor noogu qaadaan subscribe iyo like iyo share intaba aad noo dhahdaan gambaleedkan aad furataan si ay idin soo gaaraan muuqaalo cusub. da'daydu waxay ahayd 26 jir goortaan galay jeelka waxaana laygu tumay arrimo la xiriira hub iyo darogooyin bal eeg naftayda waxaana wiil dhalinyaro u yar maanan garanayn waxa laygu sameeyo waanan baqanay waxaana sabab u wadahaa dhammaanba saan jirkayga ka wada dhigo wada arkasaan wada tattoo miiran runaantii igana lahaada dhammaantiin dambiyada ugu weyn aan geli jiray waxaa ka mid ah kacabsiinta dadka. run ahaantii markaan islaamay waxaan noqday qof ee akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa dhanba ay wada bedelmeen waana ku qancay diinta Islaamka diintaas oo ku soo degtay Nabi Maxamed nabad iyo naxariis korkiisa ahaad. waa cajiib adduunkan aan ku sugannahay waxyaalaha ka dhacaya. qisada Robin Mestreche waxay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibsan raadkana ka tagay. ninkan ay ka hadlaynaa waa ninkan jirkiisa wada taatuuga ka dhigay waxaanu taariikhda kaga jiray dambiilayaasha ama dilayaasha adduunka ugu waaweyn ee weliba ku dhex jira mukhaadaraadka.